war waxaa la yiri kala maanay waqtigaannu joognayo dunida waagii la abuuray wanaag iyo xumaan baa la waday labada waaxood welina waa sidii baa la yidhi waxaan dhahaystaa aryaadaha waxaan u malaynayaa inay baahashu marayso waayaha adduunka iyo waqtigii isbedelaya bedexmedeg ula soco warnimayo garashaa la rabaaye ra-iisul wasaare la-aan hadduu reerku ku guuro rugta ayaa furi doona rasmi weeye middaasi waa ninkii reeryada saaray ama urta raray arooda horaa waxaa loo yidhi niman kuu furi doona askuu rarin warnimayo guuroho isin dheegdan war aana helkaas mee idimadi guuras lamagofooda garti linjeeye lanko ger dhuubanya lankona ger waafe waa leeya geekii lanka gerka dhuuban lan dhiiba guurloy maantali degay magoradaw warmadayow reerka intuusu guurin ka hor saanaa la rabaa warwar mahaysiine ra-iisul wasaaraha dalka mahdi maxamed guuleed yaa u codeeyay hee arro haye ma iscasilay qofiicod ma weli ku dhegan yahay hargeysuu ka degay haddi sababa u gudba miyaa tiriheen warheedhaha nin aan war sugin waran ma suge na dhegaysta ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu la kulmay quburo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo mas-uuliyiintii dowladda u qaabilsanen maaliyadda wuxuuna yidhi ra-iisul wasaaruhu dhaqaalaha soomaaliya mar dhow isku filnaan shaan gaarsiinayna shidaalkii la goday intee shidaal loo qodaa shidna ii bajiyaan isku cunoynaahe ra-iisul wasaaruhu daynti waa nala ka cafiya miya uu yidhi war maalin dhawad ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo koox daba joogtoo bakayle ka mid yahay waxay booqdeen dekedda muqdisho kadibna brofesor yaxya caamir ayaa wuxuu arkay madaxdaasoo safan markaasuu wuxuu yidhi sawirkan waxaa iga muuqda dekedda berbereynay horumar samaysay war yaxya caamir wuxuu warka sii raaciyey run miyaa moogi war ra-iisul wasaaruhu dhaqaalaha uu sheegay ma dekedda berbere uu ka yimid uu yidhi yaa dekedda boosaasa dhaqaale aan laga helin berbere in laga helo xaq ma aha wargooyaba boosaasa waafag tahay ceelmacaan dheh war dekedda kismaayo dhaqaale aan laga helin boosaasa in la weydiiyo xaq looguma leh horta dhaqaalihii dekedda beledweyne yaa qaatay war dekedda beledweyne aada sheegas markabki inka horeeyey areesa naaquudo kaha ee usii la warsade warmadayow naga joog dekeddii bay dhaba laguma weydiine aryaadhaha markaan buuqiina iyo qayladiinaysa waxaan kiina dhegaystay waxaa ii cadaaday shiribkii ahay hoow biyaa baadeed ma beejiyaan bannaana uu maa soo baxaan biyaa baadeed ma beejiyaan bannaana uu maa soo baxaan war hadda ka hor nin wasiirka maaliyadda ka ahaan jiray dalka hindiya ayaa booqday baa la yidhi meel lagu xanaaneeyo carruurta agoonta wuxuu weydiiyey bajetka ku baxa lix boqol weeyaa la yidhi laba boqol ha laga jaruu yidhi waa ka tegey wuxuu booqday xabsi meeqaa bajet ku baxduu yidhi afar boqolaa la yidhi afar kale ha loogu daruu yidhi siddeed boqol ha laga dhigo ninkaaliya u ahaa wasiirka saaxiibna ay ahaayeen ayaa weydiiyey wasiir carruurtii waad ka jartay mustaqbalka noqon lahaa berritu maxaa biistiina waad u badisay bajetka maxay taa ujeedadaasi inta ku qoslo wuxuu ku yidhi doqonyo ma waxay kula tahay markaan wasaaradda ka tagno inaan xanaanada carruurta aadayno hadda wasiirkaas waa iska caddahay soomaa xabsiga bajetka u badsada u dhex jiifaa war waxba ha isdaalinina sharciga dowladdeennu wasiir ma xiri karee miskiina miska la fuulo leh miyaa arrinta aryaadhaha war ma ogdiina waxaan idin idhi ninkii gobolka banaadir dadka edeb daran iyo wixii qaabdarra ku socdaba xirxiri jira allahow naxariista cala sow shabaqle walaallaha u naxariistay cala sow shabaqle kuwa casha xun iyo kuwa duruufi derbiyada seexisaba waa aruurin jiray shabaqlaha ayuuna ku qaadi jiray weliba waagi hore markii wafdi dibadda ka imaanayo ciyaalka derbi jiifka ah iyo dadka tuugsadaba shabaqlu ku guuri jiray si magaalada looga saaro war xilligaas duruufta dadka haysa adduunka laga qarin jiray miya war dadka iyo xoolaha la aruuri jiray cabdikaysa gaba ka tiriya waagaas wuxuu yidhi xayawaanka duurkiyo aadmiga dayacan iyo dibjirka iyo baahida dadka inaad ka qarisaan waa dabeecaddiinne inkastoo dadaysaan dabaqay ka weyn tahay xeerada darxumaduye ma cid soo dalxiistay ee wafti soo degaa jira warnamiya waan isan siin liyaaban oo walbun ogayna
sababtoo ah aan hor hadii dad darbadiif ay aan aanu duruufay dilay dal jireen haano dadkii nabadiyo ay jidilay ku yiriideen roogan ma shiidina war safiirka Soomaaliya qaramada midoobay u jooga Abu Karbaale wuxuu yiri dibaha loo fiiray shaqada xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ma wax uu la jeedaa James Iswaan hal mariyo wadadii Nicolas Saysam ee Barcelona nangarada war Abu Karbaale wuxuu yiri xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya dawladda si fiican u lama shaqeeyo laakiin wuxuu isha ku hayaa qaraabada dhaca dawladda oo qura waraniga waxa ay la tahay qodobadu dhawaan James Iswaan qaramada midoobay ka jeediyay inay ku salaysnayd xaqiiqada waddanka Soomaaliya ka jirta iyadaasna lagu dhibsanayo war adigu ma qaran dumiska shisheeyaha daba jawaad ka mid tahay ma yaro run sheek ceeb sheek waay waraniga waxaan maqli jiray dhibkee waay dhaaran mara war mucaanad ka dhan shisheeyaha ay u dhigin ugu yihiin dawladdeena ma dhageystaan wax qabadkaadana ma arkaan kulligood waa qaran dumis warnimiyo maysiin lahaa weli sheebo kurburo kurburoog ma ridiyaw war ninkastoo dantiisa ka dhaxarki waaya runtu la qaraarataa oo sheeyaha eedeeye anuu qurba joogta dalka maamusha iyo nimanka xalana jooga mid shisheeyaha iyo mid sokeeyaha ma kala aqaan war harta xalane doorasho qof iyo cod haddii taageeri lahaayeen muddada loo baahanya in lagu qabtana ay taageeri lahaayeen shaqadooda waa lala dhacsanaan lahaa abu karbaalena ma cambaareen inukana waa noo toosi laheed war aniguna waxaan dhihi lahaa ragow hoobleheenna qaran hadduu jiro ruux qawaday dhaliilo wuxuu qawaday hadduu qaran dumis xun yahay qofkii taageeraya qanaaco u muujiyana hadduu uu yahay qaswade dastuurkuna uu qoraal weli uu yahay qabyaa bulshadu qayb qaybsanto qabyaaladii weli dhex taal su'aal baan idin qabee sidee qaran loo saxaa qalloocana uga baxna war qaran dumiska la sheegayad ka mid tahay yaa adiga qaswadayaashaad ka mid tahay war langun gowdiya kaari ma qaran ma diidna qowdhan inas yahay waa ognahay maxaad nooga sheegeene war namayow abwaan xooga wadaniinta ka mid ah wuxuu yiri doorashada qof iyo codaha laga dhiga miyuu yiri dowladda laba sano loogu daro miyuu yiri madaxweynuhu xilkiisa iyo xilka ra'iisul wasaaraha isku haya miyuu yiri qabyaaladii 4.5 looma baahna miyuu yiri axmed dheeraan ugu soo biiri miyaas yirine war warba adiga dhex gasheena gabayga dhagaysta ayrkeen inuu naga tago oon dib u qalloocnaano qiyaanada shisheeyaha inaan dan ugu qoondayno khatarta iyo halista inaan qar uga laadno oon qoom la doorshiyo dhagxumo ku qasanaa ceebta qarandumi sidaas buu damcee diida qowlkooda sidaan misku qabnaa mise waan qarsanaaye ya dheegi jari aniguna intaas waxaan ku dari lahaa qarandumis ya qurba joog ya qorax joog baa wees qabteen qarandumis ya qurba joog ya qorax joog baa wees qabteen haye qarandumis saacadaaba kowka intaas aad u hadlaysid war qarandumiskii meel xunaa la geeyay hadda qaramada midoobaa ku soo biirtaa liir adiga laftigaagu qaswadaata war garaslay hoobisiin haydaragay muwaraabtana war ilaa hadda safaaradda Mareykanka liiska qarandumiska laguma soo darin arriyadaha horaan waxaanu maqli jira qaramada madoobayo qalin Mareykan ma tihiin war qaramada madoobay hadday qalin Mareykan yihiin miyaa qarandumis la dhihi lahaa war heedhaha googooda gooyo marabna anagu yeen odayaasha dhaqanka beelaha weeye waxay ka cawdeen Somaliland waxayna dhaheen annagoo arrimo dhaqan u socona oon siyaasad shaqo ku lahayn ayay noo diideen inaan tagno Hargeysa war odayaashu waxay dhaheen waxaan u socona waxay ahayd dad aan odayaal u nahay oo dembiyo kala duwan loo haystay ayaan rabnaa arrintooda inaan soo xalinno oo kii mag lagu leh aan ka soo bixinno oo kii warkiisa mugdi ku jira aan wada hadal ka soo galno waana tagi jirnaa naguma cusbo inaan tagno laakiin hadda wax soo kordhay ma naqaan war eedda Soomaaliland uma dhammee sheegantay ku qaasta war odayaasha loo diiday inay Hargeysa ka degaan ma fiisay Soomaaliland inay haysan arrintaa haytaa dhibaatada aan u odayaasha dhaqan kamiya odayaal kale oo difaaca waayay war ugaas odayaashan ka weyn oo aad sabab lagu soo doortay ayaa boorama laga celiyay daraadood maqleysiin maxaa odayaashan wala walanaysan war ugaaska boorama laga celiyay wuxuu yiri dadka aan matalay ugaaskan waxay kala joogan Somaliland Somalia Ethiopia iyo Djibouti intabana waa taga wanaagayaan waxaan hubaa shirki ugaaska lagu doortay inuu shir gudoominayay ninku hadlaya af oromo warnimada geedi Soomaaliyeed waa wareertay nimana inta sharay waxay dhahayn imaamka muddulood kalsoonidu waa kala dhaqanay marka waxaan la yaabay goormaa beeli baarlamaan noqotay baarlamaan aad dhihi jiray kalsoonida ayaan kala laabanay warwar ma haysiina wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Gool Cabare wuxuu yidhi jaamacadaha kuwa aan u qalmin magaca ay sheeganayaan iriday ka baxayaan liiskana waa ka tirayna waxaa tiraa
badan oo magacyada tirada badan qaatana ummaday maray habaabinayaan war wasiirki go'aha barakoore ee waxbarashada markii jaamacadaha iyo dalalaha wax uu ka sheegay ayaa xilki laga hayuubi markii go'aha xilki waa ku dahay haliga qaadamiyuu leeyahay war go'aha waa ka weeyaan wax sidaas xilka looga qaado yaa xaydan ku dhacay go'aha waa madaxweynaha hirshabeellaaba la lahaay war markii geel loo heesay miyad go'aha u heestaa tii maamayada ku dheelin markii geel loo heesay goronyo u heestaan aryaadaha amba geel u heesay amba goronyo u heesay iga horta waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquula oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maala yacni comedy waa sameynaynaa qosol laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheego.